wax kastana waa loo baahan yahay, laakiin adduunkii maaragtay waxaa iska ah saddex saddex bay iskugu jiraan garamadan. Marka maasha allah kan wax iskaga dhex jiro difaac waayo. Marka maasha allah saddex saddex bay iskugu jiraan, bacdaan inay ku jiraan ama bacdooda bacdaanay ku imaadeen. Waxaa la dhahaa yarison aadan u fiican yihiin, waa original. Marka maasha allah inaba caadi maahan, ka faa'iideysa aan ku leeyahay fursada. Maasha allah waxaa kaleeto ilmaha loo hayaa, waxaa kaleeto ilmaha meesha loogu hayaa anfacayo ee ciidi ay u baahan yihiin. Bumooyinka waa bumooyinka oo maxaa dhihi jiray oo cotton ahay oo ragga qaadanayeen waaweynka ah ayagoo ciyaal ah. Marka maasha allah aad ay u fiican yihiin iyagana kuwaalitigooda.